marka koobaad dadka reer Kismaayo inta xilli roobaadka lagu jiro waxaan u soo jeedinayaa digniin aan telefishinka Jubaland u marinayaa dadka meelaha godadka ku jira ee biyo qabateenka ah dadkaasi waa inay feejignaadaan oo ay dareen ku nool ahaadaan gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dawladda hoose ee degmada Daahir Xuseen Cabdi oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Jubaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kana hadlay qorshaha dawladda hoose gaar ahaan xafiiskiisa u yaala maadaama uu xafiiska dhawaan la wareegay waxana uu yiri isagoo arrimahaasi ka hadlaya xafiiska xogayaha dawladda hoose wuxuu ku qeexan yahay hawlwadeenka ama hawlfuliyaha shaqada degmada dhammaanteeda madaxa shaqaalaha madaxa howlgelinta madaxa mishiinkii iyo howlwadeenkii koobaad ee degmada weeyaan xogayuhu laakiin qorshe shaqo oo aan degmo ahaan dardar gelin rabno oo aan diyaarsanay wuu jiraa waxaana kow ka ah sare u qaadidda miisaaniyadda degmada tayeynta shaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo dardargelinta amniga oo aan rabno inaanu si ku habboon ugu samayno xaafadaha xubno amni oo ka shaqeeya amniga dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna xoghayaha dawladda hoose ee degmada Kismaayo waa Daahir Xuseen Cabdi waxa uu ugu baaqay dadweynaha degmada Kismaayo muddada lagu jiro xilli roobaadka in ay ka feejignaadaan khataraha ka dhalan kara buu yiri roobabka isagoona uga digay roobku markii uu bilowday heegan bay gashay horeyna waxaanu u samaynay wacyigelin iyo shirar aan kor ugu qaadaynay dadka dareenkooda si ay ugu diyaar garoobaan roobka guga ee nagu soo foole wacyigelinta kadib gudigu degmadu guddi bay u samaysay shirar badanna way ka yeelatay hawshaas annaga oo shirarka iyo guddigaan u samaynay ku dhex jirnay ayuu roobka bilowday 24-kii bishii afraad 10 saaco galabnimo ayuuna roobka bilowday sida wada ognahay ilaa intii uu roobka bilowday iyo intii uu ka dhammaynayay shaqaalaha degmadu gudoomiye inta u sareeyay inta u hooseysaba heegan bay ku jireen xagga informationka iyo xagga dadka wax la qabadkiisa iyo isku xidhnaanta roobka marka diyaar garow badan oo badan oo badan oo tabartayada ah ka degmahaan waanu u samaynay roobka horta si aad u ogtahayba 10 saaco bilowday ilaa 12-kii hayaayna wuu istaagay sidii aad aduguba haddaba degmada waa nala joogtaad ogeydeen waxa ugu badan ee uu roobku dhibaato ku keenay gugac badan uusan lahaan jirin iyo unkad buu roobku lahaa magaalada waxaa ku dhacay ilaa 13 jac ama unkad ama gugac qofba sida uu u yaqaano guryo degan yahay way ku dhacay baalaha korontooyinka qayb buu kaga dhacay qayb meelo bannaan oo magaalada dhexdeeda buu ku dhacay ilaa iyo 19 guri ayuu waxyeeshay jacdo marka koowaad dadka reer Kismaayo inta xilli roobaadka lagu jiro waxaan u soo jeedinayaa digniin aan telefishinka Jubaland u marinayaa dadka meelaha godadka ku jira ee biyo qabateenka ah dadkaasi waa inay feejignaadaan oo ay dareen ku nool ahaadaan xilliga roobku daahayana ay ka diyaar garoobaan sidii aan roobkaasi ugu soo geli lahayn warbixintii informationkana ay goobaha dawladda u soo gaarsiin lahayn si gurmad iyo gacan loo siiyo Abashir Maxamed Daahir Jubaland TV Kismaayo.